way afqa loow furayo xaal weyne adeer meeshaan ma taqaanaa aan marayo fiiri meeshaan halkaan ma taqaanaa wariya reer buryaabulso ma taqaanin laif buu ku jiraa laif midi kala hadlayaa haye alla hooye alla aabow miskaya dhalla qamriyaa haysataa naag jugta culusa oo ku jirta internetka oo afkeeda ku sheegaysa inay stress qabtay xanuunsantaha mentally ill tahay ayaad wariyaa meel ugu xiranta noloshiyaad ka dhacday guri la'aan baa ku haysa wariyaa guri karayso oo ogaadeel u tago dhe waxaa laga aruuriyay qaaraan annaga xitaa waa ku siinaynaa oo xurow haddaan iragataa dushaada naagta kuma dhehe nimanka anaa fura anaada guursada kumay dhahdeen wariyaa waa nacaabaysay waa nacaabaysay waa lagu nacay dadkii baraanburkaaga waa